sida wasiirka maxamed musaab ay soo kale oo si qawar uga hadlay arintooda meel walba ka fargelinaya waxa weeyi anagu waxaanu nahay baarlamaan deegaan baan u nahay deegaanka inaan u hadalo oo nu degmo ka hadalo xaq baan u leenahay laakiin waxaanu ilaalinaynaa anagu imika anagu degmadii iyo qarankii baanu ilaalinaynaa labadiiba laakiin ninkii qaranka joogay haddii uu isagii qarannimadii ilaalin waayo deegaankii qoys qoys hadday noqoto bahashi reereere iskiiba noqonaynaa markaa macnaheedu waxa weeye bahashu macaan iyo dhadhan yeelan mayso laakiin waxay ku macaan tahay bahashu qarannimada iyo hadoodilka iyo dusha aynu bahashaa lagu wada wado oo aynu ku ilaalinayno taasaanay noogu wada wanaagsantahay waxaan leeyahay dhammaanteen ba isku mid bayn waxba kala hin laakiin degmooyinka dee horta ninka hargeysa soo raaca isagaasa duursiimo haysta de sida maxamed musaab soo kale oo hadde aan ka filayay saaxiibna aan unay wasiir qaran oo noqday iminka wasiir xaafadeed ama wasiir qabiil sida imi uu muuqdo ama siduu u xiiqsan yahay u daalan yahay isagoo sharcigii garanaya hadda waxaan leeyahay sacaad wasiir ku koobno shaqadaada oo tani ma aha adoo daatii danta ummadda iyo dantaada middaa maahe ku koobno shaqadaada oo garo oo ka dhexbax labadan degmee xili jaarka ah wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu laysma sii raaciyee kasoo jeedaa deegaanka si laxlay sida horeba looga dhawaajiyey master maxamed muuse iyo caaqilo ka mid a cuqaasha oo aad moodaysay in laysku hayo maxaa diiday horta in hargeysa waxaa somalilan waxaa laga hadlayaa xuduudkeeda markaynu taleex ka hadlayno ama aynu leenahay hala sugo xuduudda somalilan haddii aynaan caasimadaba xuduuddeedii sugin horta anigu waxay leetahay inaanay horta xuduud kaleba aynoo jiraynin markaa inta xeerka caasimadda uu soo baxayo ee cidda ku shuqule golaha baarlamaanku u kala xadaynayo xeerka caasimadda uu soo saarayo xeerka hatuna triga ayaa lagu sii dhaqmayaa oon annaguna ku kalsoonnahay toon wixii koonfur ka xiga in ay degmada silaxlay ahaato annaguna wixii waqooyi ka soo xiga inaanu ahaano la siman ilaa sharmaake ilaa galoole ilaa reer misaaji xagga beligubadlena sida horeb looga dhawaajiyey habaas weyn cunaqabad darfaaca leh sidaas oo galbeedkaas ah in uu ahaado oo aanu ku wada shaqayno innagoo isku mid ah oo laba degmo isku mid ah in labadiina degmoba aanu kula shaqayno xeerkaas ama go-aanka arrimaha guduhu uu soo saaray ka dhawaajiyey maanta maantigu saddexayd aada iyo aada ayaanu u hambalyeynaynaa wasiiradana waxaanu leenahay wasiir qar wasiir markaa tiidik aan meeshan annagaa naloo soo doortay ka gola deegaan ahaan haddaanu deegaanka argeysannahay deegaanka argeysa laftiisa uu sii kala tegaya salaxley balogobadlo maanta arrinku uu marayaa salaxley ka guddi ahaan dhulka ahaan anigaa ka jooga oo matalaya balogobadlena cabdilaahi waadan baa matalaya marka hadda waxaan leeyahay waxaan deegaanka kale ee hargeysi qabin wasiirow in aad gasho maaha hargeysi waa hargeysa dhulka waa dhulooda danguud waa danguud runtii dadka danguudba ayaa ugu sheegaysaan waa khaldisaan waa danguud waxa iskale waa hanti dowlad waa danguud waxaana loo bixinayaa loogu tala wixii loogu talagala haddii cusbitaal tahay hadday iskuula tahay iyo haddii dayactir kale tahay iyo haddii wadooyinba tahay diyaar baanuna iyo hadday garooma tahayba marka inaad dadka u sheegin dhangagaalaha dhegta keliya le inaan waxaan jirin loo sheegin horta runtii intaasi ayaanu ka hadlaynaa in badan oo muddo badan ayaanu eegaynay waxaananu eegaynay inu ka dhursuganay go-aanka arrimaha gudaha alxamdulillah mar haddii go-aanka arrimaha guduhu uu soo baxay waxaanu leenahay aynu ku wada dhaqanno xumaan kale ma jirto laba maamul oo isriixaya ayaynu ahayn aynu isriixnay sharcigii xeerka 23 wuxuu inoo qodobay 97 labada degmo runtii degmooyin kaloo imika way jiraan oo idin kastoo dhiig yihiin way jiraan daarasalaam baa jirta sabo wanaag baa jirta farweynaa jira iyaga laftoodu waa degmooyin hargeysa hoos tagay ee xeerkan ayaa idinka labadiina degmo ahaan idinka saaray maadaama idinku ahaydeen 97-kii shirweynihii 97-kii laydinku ansixiyey inaad noqotaan degmooyinka dhiigga ah inaa ahaataan xeerka 23 waxaa idin ogol yahay annana idinma diidanin idinaha noo diidina wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu